falalka noocan ah wax ay soo waxay xumeeyaan ma ahan waxay soo siyaadanayaan mala wax asal u leh mid sharciyeed mid diineed ma aha marka sidaa darteed aad baan u fogeynaynaa waxaan ku boorinaynaa dowladda tallaabo xoog leh oo kama dambaysa hadday suurtagal tahay in laga qaado cid allaale ciddii lug kulayna lasoo qabto waddada saxdan la mariyo ayaan dowladdana ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan waxaan ku boorinaynaa dowladda sida fudud ay usoo gabagabaysay arrinta annagoo u muuqata inaan ka qiyaas qaadanay ka waxbaranay falalkii noocaan ahaa oo hore u dhacay marka waxaan ku adkaynaynaa dowladdeeda oo sida tahay inay soo gabagabeeyaan arrintan cid allaale ciddii ka dambaysayna waddada saxda la mariyo الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد وادما سنتي نستين إن أيضا نوتي ما دان وقت كان أن مروجي سن هاي تيران يدنا هاي صو أدي على كور روي هاي غيري دو أي نقول دعوي غيري أن نطلبن أو أن نفلين بانقول دعوي على الحمان هاي س غيري دو كور دعوي ويل شيء ذا oo na la laayay oo la qarxiyey oo rasaasna lagu qarqiyey ayaanu aad iyo aad uga xunnahay waxa weeye walaalayaal wax nagu socday muddo oo hadba dhinac nooga imaanaya kolba meel nooga imaanaya kitendo iki cha ugaidi kimeadhiri mioyo wa Kenya wote bila kujali misingi yao ya kidini ama ya kikabila na hata msimamo wa kisiasa. Tunapopigwa na wagaidi huwa ni tukio ambalo linatuweka pamoja wananchi wa Kenya. Kwa hivyo zote hapa tunaunga mkono taarifa iliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kutoka Ikulu na vile amejulisha kwamba hawa wagaidi wametulizwa. Kutulizwa ni kuambiwa ni kama kusema kwamba they have been neutralized. Sasa bwana Kinoti endelea kuwafichua hawa, Wakenya watoe taarifa. Hapa mnajua kuna Muislamu wala Mkristo wameuawa, Wakristo wameuawa, Waislamu. Tunampa pole ndugu Junet kwa sababu he has lost his first cousin.